بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال halkani waa qarandoon films dabcan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijyo gooniya iyo dabagalka dadka caanka ah iyo waliba xogihii markaas jira dhinaca siyaasadda kama maqna dhanka filimada sidoo kale kama maqna maadaama janalku uu films gadaalka wato xaqadka igu jira wariye kamida wariyaasha rag cadaaga ahna mid kamida youtuberada Soomaaliyeed ahna xubin ka tirsan dadka aadka looga qiimeeyo xagga social media waa Cabdifatax Ciiltire Cabdifatax soo dhawow maalin wanaagsan waan Cabdiraxiin Daacad adiga iyo bahda qarandoon films aad baan salaamaya maalin wacan meel kasta oo dunida ka joogtaan سلامدا ayaan ku salaameynaa dabcan Soomaalidu waxay tiraahdaa ibn aadan iswaayay arin baa kala geysay dabcan dad badan ayaa isweydiinaya Cabdifatax Ciiltire barnaamijyadiisii iyo isku aruuriskii dadka iyo barnaamijyo badan oo caan ku ahayd sida barnaamijkii dhalinta dalxiiska oo adigu aad laf dhabar u ahayd dad badan isweydiinaya arimahaas iyo Cabdifatax Ciiltire xagee ku dambeeyay waayihii dambe Cabdiraxiin aad waa mahadsantahay anigoo ka faa'iideysanaya fursadda ay siisay bahda qarandoon films waxaan rabaa inaan maanta halkaa uga faa'iideysto fursaddaas qaaliga ah sidana waan ognahay sanadihii dambe waxaan dalka aan dibadiisa ayaan ku maqnay anigoo halkaas iyo waxbarashada master degree-ga soo qaadanayay runtii waxaan ka mid ahay bahdii asaasayaashii dhalintii dalxiiska dalka oo runtii ahayd dhalinyaro firfircoon oo magaalada Muqdisho oo qayb qaadanaya arrimaha dalxiiska iyo dib u soo celinta bilicdii dalka Soomaaliyeed runtii Cabdiraxiinow su'aashaadaas ah Cabdifatax intuu ku dambeeyay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel bahda horumarka dalka waxaan leeyahay horta aad baan salaamaya meel kasta oo joogtaan arrimihii dhalinta dalxiiska dalka xaalku qadmeesho ku sugan yahay waad garanaysaa runtii dalkii waxaa soo baxay dhalinyaro badan oo iyagana qayb qaadanaya wacyigelinta bulshada iyo horumarka dalka maadaama horta dhalinta dalxiiska dalka maadaama dhalinyartii asaasayaashii weli way joogaan ee magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin barnaamijyada dalxiiska runtii aad bay u wadaan sida Cabdiraxmaan Bashaas oo ku sugan magaalada Muqdisho oo sana kamid ah xubinta fircoon oo ka tirsan dhalinta dalxiiska dalka uu joogaa laakiin waxaan leeyahay dhalinta dalxiiska dalka weli sidii ay u jiraan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka bilicda inuu soo gudbisay jecel inkastoo aniga aantan gaab oo dhanka waxbarashada ah barnaamijyadaas aan uga yara mas'uulay واتاي عبد الفتاح مقدشة كسر شقينيسي طبعا مدنا أد جوكتي وحبضنا أد كوكتها حالة مقدشة أنا جو وحياة بدنا فلقين دونا بل كورن دن كميديا هي صحافة إيو مثل هذا هي دور كي لقب هناي بل كور هرتاس عبد الرحيم inkastoo aan ka mid ahay xubin firfircoon oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho haddana waxaan ka mid ahay baxdi saxaafadda sida dhifka badan ugu shaqeynaysay magaalada Muqdisho sida idaacadaha maxalliga ah ahaadeen iyo TV-yada iyo sidoo kale baraha bulshada oo ay ka mid yihiin YouTube runtii saxaafadda Soomaaliyeed duruufo badan oo dhan kasta ah ay ku shaqeynayaan hadda tan bay ku shaqeynayaan ha ugu horeeya caqabadaha dhanka amniga iyo soo horjeedka ay labada dhinac ee siyaasadda Soomaaliyeed isku hayaan runtii saxaafaddu waa laf dhabarka bulshada Soomaaliyeed iyagoo u soo gudbinaya xaqiiqada jirta iyadoo mar kastaba saxaafaddu ay looga faa'iideysan karo dhanka wacyigelinta bulshada iyo horumarka dalka Soomaaliyeed Cabdifatax haddii aan si kale u dhaho dhanka social media dunidu qaab bay u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed qaab bay u isticmaalaan bal arintaas isbarbardhig ku sameey maadaama aad tahay qabiir xagga social media aad caan ugu ah oo aad u fahamsan social media
cabdiraxiin aad u mahadsan tahay horta dhalinyarta Soomaaliyeed qaab badan oo sidii loogu talagalay in baraha bulshada social media ay uga faa'iideystaan loogu talagalay qaar badan oo Soomaaliyeed dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dhankii waxbarashadii cilmigii iyo teknolojiyadii dad badan oo uga faa'iideystay way jiraan dad badan oo si qaldan ayaga u fahmay social media-ana way jiraan oo si qalada u isticmaalaya aba ugu horeeyay maalmihii dambe waxa baraha bulshada ku soo badanayay dhalinyaro kaamirada wata oo su'aalo qaldan gabdhaha Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed ba weydiinaya aan ku arkaynay oo runtii waxa uu mahadcelinayaa booliska degmada Hodan oo runtii maalmihii u dambeeyay dhalinyarada Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaasha oo si qaldan oo u isticmaalay baraha bulshada gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebook-ka oo muuqaalo qaldan soo galinayay tilaabada horta ay ka qaadeen booliska Soomaaliyeed gaar ahaan degmada Hodan aad maartooda mahadcelinayaa oo ugu horeeya gudoomiyada degmada Hodan Cabdixakiin Degajuun oo aan leeyahay runtii degmada Hodan waa degmada ugu ballaaran ee magaalada Muqdisho xagga amniga iyo horumarka badan baarta la taaban kara laga fuliyay runtii social media markii aan ku soo nooco dhalinyarta Soomaaliyeed sida teknolojiyada iyo horumarka ku dheehanta uga faa'iideystay waxay ka mid ah adiga ugu horeeya Cabdiraxiin Daacad oo runtii bulshada Soomaaliyeed u soo gudbiya hadba wacyigelinta ay mudan tahay in markaasi bulshada laga wacyigeliyo iyo dhalinyaro badan ay ugu horeeyaan dhalinyaro badan oo sida gabar wariye ah oo leeyahay Masar Abdoon oo iyadana kamid ah youtuberada caanka ah ee Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada iyaduna ay uga faa'iideysato in gabdhaha Soomaaliyeed ay barto qaabka cuntada loo kariyo iyo qaabka u hayato gabdhaha Soomaaliyeed ay uga baran karaan YouTube-ka cunto karinta oo ay tahay meel muhiim u ah gabdhaha Soomaaliyeed inay ka bartaan cunto karinta Cabdifataax waxyaabihii kugu yaabka badnaay dabcan waxaad ka dhawaajisay in dhalinyaro ay jiraan kaamirooyin qaatay oo waxyaabo qaldan soo sameeyo oo su'aalo qaldan ka weydiiyay adiga wixii kugu yaabka badnaay oo la yaabtay maxay ahaayeen runtii waxyaabada ugu yaabka badnaay oo aan arkayo waxay ahayd wiil baa su'aashii ugu yaabka badneed oo aan la yaabo waxay ahayd wiil baa la weydiiyay inta kaamil la qaato su'aashii ugu qosolka badneed oo aan ku arko baraha bulshada waxay ahayd wiil baa la weydiiyay su'aashii ugu yaabka badneed la weydiiyay waxay ahayd war qof walaalka ahayn ee adiga kula dhashay waa kuma meeshii qof kula dhashay oo adiga walaalka ahayn oo dabcan waad fahmi kartaa sida caqliga saliimka ah looga shaqeeyo in qof adiga kula dhashay oo walaalka ahayn inay tahay walaasha isagu marka maadaama mangaafgi oo si kala u tusay su'aashii waxay ahayd su'aal qosol badan oo aan la yaabay ahayd in la weydiiyay ahayd qof adiga kula dhashay oo hooyada dhashay oo walaalka ahayd sheeg wiil walaasha ahayd oo asagun uga jawaab waa xaarka hooyada a'uudu billah mid kale jirto oo ka wiilkii gabadha weydiiyay yiri sheeg naaskaada kee dheer labada naas sidoo kale waxay ahayd su'aal la weydiiyay yar la yiraahdo aan magaciisa hadda aan xusuusan oo markii horena isticmaali jiray page oo baraha bulshada Facebook markii dambena YouTube soo wareegaan hadda magaciisa ma xasuusto oo gabdhaha su'aalo badan weydiinayay ay ahayd labada naas midkee dheer runtii waxaas wax aad looga yaqyaqsado oo aynaan anshaxa saxaafadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban iyo diinta islaamka aan saliya raadtoona ku lahayn Cabdifataax haddii aan u soo laabto dhanka fanka dabcan aad baad galangal ugu leedahay waxa jiray showyaal dhowr ah oo Muqdisho lagu qabtay oo aad barmuuter ka ahayd bal ka waran fanka asaga fanka Soomaaliyeed sida dareemayno dardar xoog leh ayuu ku socdaa oo fanaaniin badan oo hibo iyo cod halaasi waxba way jiraan oo aad u hay'ado
maalmihii dambe ama sanadihii dambeba uga soo shacbaxaya fanka Soomaaliyeed haba ugu horeeyo halkaan aan dhiirigelin ugu dirayo fanaanka da'da yar ee reer Muqdisho qadar Ibrahim qadar Kiyo oo runtii Cabdiraxmaan Daacadow maalmihii ugu dambeeyay dhanka fanka Soomaaliyeed aad oo ahayo heesa dabacsan oo laxanka iyo muusiga iyo jileenka inkastoo aan dhihi karno qadar Kiyo maalmahan dambe fanka Soomaaliyeed kaliya maahane wuxuu shumac u noqday oo horumarka uu tigsanayo la ifin kara oo la taaban karo oo hormuud u noqday fanka qaaradda Afrika runtii qadar Kiyo isaga oo isku darsaday muuqaal jileen cod macaan iyo laxan iyo muusig intaba lagu laray runtii qadar Kiyo ayaa kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee sanadadan dambe horumarka ka sameeyay dhanka fanka Soomaaliyeed aan dhihi kara qadar Kiyo waa fanaan mudan in uu hay'ato ay mudan tahay in lagu daydo sidoo kale Daacadow waxaa kaloo aan bogaadin mudan agaasimaha fanka waa bari نعمان عبد الرحمن حسن نعمان هلاحو سجن رنتي فنك الصومالي سيدي هبلده لو ديبو أو كسمينا يخرمر آد بلارن وتاي horta qadar Kiyo iyo nimcaan aad baan u salaameynaa labaduba horumarka fanka waxay ku darsadeen qadarin iyo waliba inay yihiin dad aad dadka u qadariya waan ahayn dadkan isla weyn waana qofka fanaanka waxyaabaha laga rabo adiga intii aad dabcan waxa jirtay heese aad soo duubtay fanaaniin aad soo saartay fanaaniin aad soo gacan qabatay maxay tahay marka waxyaabihii talada aad sii jirtay fanaaniintaas waxyaabihii horta fanaaniinta Soomaaliyeed fanaaniin badan oo soo gacan qabtay ugu jiraan oo internet aan leeyahay in badan oo saaxiibo ah fanka aan ku leeyahay oo aan leeyahay yihiin asdii karo waa dad kamid dadka talentiga oo hadda fanka Soomaaliyeed ku jira runtii talada aan sii jiray waxay ahaayeen in anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed la ilaaliyo in anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed la ilaaliyo fankuna uu yahay wacyigelinta bulshada ma aha inuu fanku ahayn mid lagu habaabiyo dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed si qaldan fankii laga fahansiiyo waxyaabay talada ugu badneed oo sii jiray waxay ahayd inuu yahay fanku hagida dhalinyarta Soomaaliyeed meesha laga hagayo oo wacyigelin oo fanku yahay waxyaabihii ugu badnaa tirooyinkaasi jiray waxay ahayd inuu fanku uu yahay meesha kaliya bulshada Soomaaliyeed wacyigeliyo iyaguna qofka fanaanka ah oo tusaale u yahay bulshada Soomaaliyeed maadaama caalamka oo dhan oo laga daawanayo inuu dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa uu wanaajiyo waata marka maxaa kugu yaabadnay intii aad fanaaniintaas aad muuqaalada ka duubaysay inta aad showyaasha u abaabuleysay ka waran bal maxaad kala kulanto kugu yaabadnaa runtii fanaaniintu horta way kala maskax badan yihiin wayna ha u hay'ato wayna kala firfircooyin way kala aktifsan yihiin runtii fanaaniinta markii muuqaalada laga duubayo dad baa waxay qaadanaysaa muddo bil ah inaad muuqaalkaas soo saartid oo aad qaabjilinkii aad u rabtay aad tiraasaan u jil oo ay dhib ku noqonayso inuu jiro ama xishood ha ahaado ama diyaarsanaan oo u diyaarsaneen qaabjilinka masraxiyada ha ahaatee fanaaniin badan oo muuqaaladeeda nagu qaato maalin ugu jirtaa sidoo kale fanaaniin badan oo muuqaaladeeda iyo diyaarinteedu iyo habjilinkeedu ay bilan ugu qaadatana iyadana way jiraan marka dhibka badan oo ugu badan fanaaniinta laga maray waxay tahay markuu fanaanku cusub yahay in waxa la yiraahdo uu qabaa waxa la yiraahdo shock camera oo qofka markuu kaamirada uu soo hor istaago sida saxaafadda oo kale shock microphone u leeyahay oo kale isaga uu markaa kaamirada soo hor istaago in uusan qaab jilinkiisa iyo qaabkii loo rabay iyo qaabkii oo jilinka ahay isqadanaynin ku qasbananaysa muuqaalka dhowr jeer inaad ku celisid aad tiraadiniyo hawo hayato muuqaalkii saas maahan ay saas ma habboonay sidaas iyo sidoo kale qaabka jilitaankii heesti maadaama muuqaalada badanaa markii la duubayo sida wada ognahay dadka video diitarada ay wada ogyihiin in heesta marka la diyaarinayo qofka kale heesta halkaas oo kale intii loo daaro oo heestii kale oo bilinka kaamil daaranta oo kale ama sameecad ama dhigayar oo heesto u kala soconayo iyadana dhibka ugu badan oo aan ka marna waxay tahay diyaarinta oo ahayd dhanka muuqaaladii oosan heestii iyo jilinkii iyo qaab marka qaab oo
yaambadii heestii iyo meeshii la socota u kala harayo ay dhif ugu noqonayso waa dib u hagaajisid ama duubitaankeedii cabdifataax fanaan dhibkaas ka soo martay haddii uu noqdo jisaar ama uu telefoon ka qabo waayo ama aad shaqo u dirto oo ka soo bixi waayo maxaa dareentaa cabdiraxiinow horta waa maasantahay fursadda inaan ka faa'iidaysto maanta aad bay muhiim iiga ahayd runtii dad badan oo fanaaniin badan ah oo way jiraan ixtiraam iyo wanaag u muujiya dadka soo garqabtay kuwa badanna way jiraan runtii markii ay ku baahan yihiin oo ay cusub yihiin rabaan in fanka ay ku soo biiraan ay rabaan maalmaha koowaad ee aad u qabanaysid isuka jircinayaan isaka dhigayaan bari ka maalin markii dad la yaqaano oo la barta ay yihiin oo ay social media iyo YouTube iyo fanka Soomaaliyeed ay ka dhex muuqdaan ay sabaxeen qofkii aad taqaanay ee shalay aad soo garab qabatay ee waanada aad siisay oo dhehayso warnay soo soo garab qabatay oo aad runtii hawahayo aad qof la yaqaan ama oo bulshada kamid ah aad saameyn aad ku lahayd fankiisa runtii Cabdiraxiinow inaku horta hadii aan nahay bahda burmudrada ama gibrada Soomaaliyeed fanaaniinta Soomaaliyeed garab kuma siino bari ka maalin aad u ahayat adinku waxaan xushmeeyaan ama waxay idin qabtaa laakiin qadarintu way mudan tahay macalinkaagii iyo qofka ku soo garab qabtay bari ka maalin in qadarin iyo xushmad aad u muujisid waana koon uma aan qabano qofkan fanaanka bari ka maalin ama aad ku faa'iidid waxa uu qabana waxay tahay isagu nafsadiisa wax ugu qabsado bulshadiisa wax ugu qabto inaan badan oo disaarina way jiraan oo markii la garab qabto ay oo bulshada ka soo dhaxmudaan dad badan oo dadkii soo garab qabtay ay ku jisaaraan runtii in badan way jiraan fanaanin badan qadarin mudan oo qofkii wanaagii amaalka u galay yaqaanana way jiraan cabsaaxo warkaaga waxa ugu soo dhacday alla niga la yiraahdo alla dhowre mahduday ba hadda ka hor wuxuu dhahay fanaaniin waxa jira markii 100,000 ay is arkaan markii inay daawatay dadka iskala weyn marka adigu marka ay bixinta aad qaadanayso maxaa waaye أربعين هذا أنا استعماله يحويان وهذا مهددي الله محرستي وهو هاي من بشر الصومالي قدرين ما مهددي الله حفظه وانوليه الله حفظه فهمتي الله محرستي من الله حفظه أنا أربعين استعماله هذا واحد أي تاي فنانينتو markii ay heesahooda hadda ay u qarxaan oo baraha bulshada oo si fiican looga barto ama social media ama YouTube ka noqdo ama fanka soo hormad ku noqdaan ma ahanba fanaanka taqaanid waxa la warheelow meel asoo joogo shalay waxa laga yaabaa mar Allah markuu fankiisa oo horumarka oo fankiisa oo soo anbaxay in adoo meel maraya ama meel fadhiyo intuu ku yimaado ku dhahay macallin sidee tahay oo labada gacmood iyo jika dhukanay laakiin markii dambana uusan horumar uusan sameyn markii ay kala qana oo ku leeyahay oo bad aqoon baas leedahay ninka aad taqaan fanaanka ma ahan miya wajhi kala ku soo baxay Cabdifataax marka waxaan rabaa inaan laba fursad ku siiyo xagga fanka ku saabsan hadii aan maanta ku iraahdo soo xulo labada fanaan ee xagga wiilasha ah ee fanka Soomaaliyeed maanta ku jira kuwa ay noqon lahaayeen labadee qaada lahayd fanaaniintu waxa uu kala saaraynaa dal joogta iyo qurbo joogta mise dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed hadii aan ku iraahdo laba fanaan soo xulo maanta oo magacyadooda halkan ka dhawaaji oo ragga mise dumarka xagga ragga dumarku waa noo dambeeyaan حاجة مركان سوقات الفنانين عن استغلال الفنانين الصوماليين كل ده يروح مرسين وحنا السوق هذا لهاي قدر كيو يا محمد بيبشي قدر كيو قدر برين كيو يا محمد بيبشي واتاي فرصة كلام كسينا يا دنك هوانك أيجنا بالله بك صاحله قايلنا يوب عبد الرحمن يوبجي codkaadu dabcan uu go'ay qadka xoga yara baqtiyay marka ku soo celi dhanka haweenka qolama xul leedahay adigana
markaan afaran ku siiyey waxaan xag dumarka waxaan xulanahay afar fursad haysto afar qof oo xagga dumarka waa ku badiyey markaan dumarka runtiina fursadda ka faa'iideysanay maadaama la badiyay waxaan soo qabsan lahay Xasan Cabdiraxmaan Yurub Geeyo Sacdiya Siman iyo Qalilada waa tahay ugu dambeyntii aad fursadan ka faa'iideysanaya maxay tahay baaqa aad durayso fanaaniinta wariyaasha bahda social media iyo dhammaan markii la isku dado waxaas oo dhan baaqa u diray fanaaniinta Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed waxa ay tahay runtii wariyaasha iyo fanaaniinta waxay hormuud u yihiin horumarka dalka Soomaaliyeed iyo wacyigelinta bulshada waxaan dhiganahay dhanka oo fanaaniinta inay wacyigelinta iyo horumarinta dalka ay ka qayb qaataan sidoo kalena ay wariyaasha Soomaaliyeed ayaguna ka qayb qaataan horumarka dalka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed aad baad u mahadsantahay Cabdifataax Ciltir ayuu ahay oo aad kamid ah dadka ku tilmaaman dadka caanka ka ah ee isticmaalka social media ahna wariye ahna youtuber Cabdifataax aad baad u mahadsantahay mahadsanid Cabdiraxmaan watahay daawadayaal intaas ku soo gabagabeynaa barnaamijkeennii aan ugu talagalnay tixraaca ama baadigoobka dadka caanka ah iyadoo dhawaan sidoo kale aad maqli doontaan oo meesha aad ka daawan doontaan fanaaniin caan ah oo ayaguna qaba fikrad ama weerar ku ah fanaaniin kale dabcan dabada ayaa la haystaa wariyaal kale oo caan ayaguna way soo socdaan dhanka dadka isticmaala TikTok ayagana sidoo kale maalin gooniyan sii doonaa وبلا توفيق حداد هذا نوصل بيرتي داودة سبسكرايب ده قرندون فيلمس شير كومنتي انت بنوصل